Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal muuqday hanjabaad oo ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Xayir Maarey oo hadlay saacado uu kadib markii uu magaalada Muqdisho shirtir ay ku qabtay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay aad u la yaabtay hadalkaasi filan waaga ahaa ee ka soo yeeray Shariif Axmed Sheekh hadalkaasi oo filan waa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kaasi oo u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof hadal astaan qaran u soo noqday ayuu yiri wasiir Maarey waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu intaasii raaciyay inay ku baaqayaan inuu dhowro magaciisa sharaftiisa kana dheeraado wax walba oo dhaawacaya muuqaalka qaranka uu xambaarsan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hogaamiyayaasha madasha xisbiyada qaran oo xalay shir jaraa'id qabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka soo laabteen magaalada Beledweyne ayaa waxay dowladda federaalka ku eedeeyeen inay hor istaagtay safarkoodii magaalada Beledweyne waftiga madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in markii ay damceen inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho lagu wargeliyay in aysan bixi karin inkastoo markii dambe loo ogolaaday inay baxaan Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud wararka Star TV.